السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتي كحران channel كينا واني سلامي واني يوم مركل الفيديو عصب لصولاتي هذا كعصبتي channel كينا مساعداي أركتي وحا عطسي أو كويدي سنايا إنا سبسكرايبك نو سارتي كمبلالك أون ساولي سعودي فيديو ياشينا فيديو والبو عن سوق لنو إن شاء الله هذا هورينا لجوكتين سيدي عادة نو إهيد نوصي لايك كرا إن شاء الله شيرنا نو سيرفو سيدتك كلا وأركان halka waxaan inta ka sheegay waxa waaye viewska iyo like-ga isla ma socdo fadlan waa laga yaabaa inaad adoo daawanayso ay kula tagto oo iskiin maantid oo viewsna siisid viewska iyo like-ga isla socodsiiya taas ayaan weydiisanayaa codsi ah aadaan u mahadsantiin intaas kadib maanta qalin ayaan wata wejidina buugni intaa ku wataa laakiin buuggan saana u furan doonaa insha allah meeshan maanta waxaan fadhiyo waxa waaye waa keligay gabadhii loo digi jirtay lama fadhido maanta ani la iska keenta daawadano intaas waa iska kaftan maanta waxaan wadaa sheeko yar ayaan jeclaystay inaan dadweynaha usoo bandhigo insha allah haddaa ka heshiin commentiga waa igu dhaafi kartid sheekooyin saan lamid ah waan soo bandhigi doonaa insha allah sheekadan lamaantan ii sheegayo marka aan ku socono insha allah I hope saan ayay u dhacaysaa wiil ayaan wala joognay wadanka waxaan ku nool qurbaha dhanka Mareykanka waxaan wala joognay wiilka ilaa iyo 8 sano aan wala joognay ilaahay caruur wuxuu iga siiyay 6 ciyaal ayuu iga siiyay alxamdulillah dib maana qabin happy family ayaa ahayn maalin maanta ka mid ah ayuu wuxuu jeclaystay business inuu furto magaalada Kenya gaar ahaan magaalada loo yaqaan Nairobi marka waxa dhacday businesskii ada xoogaho dib uma dhigin kartid miya ayaan dhahay kadib wuxuu dhahay caruurteena ayaan future u sameynayaa guryaha sanadahan jiran la dhisaayo ee ka mid ah business ka fahanteen marka caruurta ayaan u sameynayaa mustaqbal iyo guri ee lahaadaan bari ka maalin adiga sanad walba suusaa igu wada maalinta baa isku afahanay waxaan dhahay go for it magaaladii ayuu imaaday magaaladu imaadana waan sheegay magaalada waa Nairobi marka waxaa dhacday marka wuxuu ku maqnaa Nairobi 2 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa 2 sano asoo reerkiisii ka maqan ayaa waxaa dhacday waan soo wacay sida xaaska lagu yaqaanay maalin walba marka sheeko wuxuu dhiibi jiray aabiyaa xanuunsan aabiyaa saan aabiyaa kan waan runtii musiiguuba xanuunsanaa laakiin wiilal waxaa la dhashay 6 wiil 6 wiil la dhashay dee xaas waa iska taqaanaa qofka ninkaaga inuu garabkaaga taagnaadane qof walba xaas walba jeceshahay especially qurbaha markaa joogtid qurbaha qofka jooga la dareemi karo marka garabna u baahan marka waxaan dhahay maalin maanta ka soo wiilasha walaalaha ma joogaan haa way joogaan laakiin caawis aniga bad caawiska laga baahan yahay maxaa waay haddii walaalaha joogaan so okay maaha iska soo bax reerkaaga ku baahan kaala reerkaaga dhaqo adiga labadii sanadkii suusaa igu waday sanad xiray sanadkii kaleeto hal sano ku saa igu waday sanadkii labaad ayaa dhalatay marka waxaan dhahay haddaad iimaaneen walaalo macaano waxaan isku sheegna ma lehe dee fi sabilillah labada wadaan kala marno ilaahay wadada waasac waa ka dhigay adiga marka oo furiin meeshii la soo dhigay uu arkay xoogo cabsi yar gashay uu soo cararay uu soo laabtay 2 sano gaw waa marka uu ka maqnaayaa xaaskiisa uu dib wadanka ugu soo noqday wadankii markuu ku soo noqday waxaa dhacday dee ilmo aabood markay arkaan farxad badan ka muuqanayso xaaskani ninkeedo inta sano ka maqnaa markay aragtay dee way farxi waa xaas laga maqnaa marka waxaa dhacday marka ilaahay inuu haddana uu ku bishaareeyo uu siiyo awlaad dhaxdooda labada qof awlaadi markuu na siiyay awlaadi markuu na siiyay ilaahay nagu beeray waxaa dhacday marka dhaqtarinta sida loo yaqaano intana wayba sameeyaan aan jeclahay dalka Nairobi meel walba laga sameeyaa umalena arono laakiin dhankan Mareykanka aan ka hadlaynaa wali
oo anigan aan ka imaaday dhanka Mareykanka waxa way gabadha markay uur saa isku aragto adee ku jirtaa choice waa aadi kartaa mise waa joogi kartaa laakiin baaritaan waa inaad aadi 2 bilood ilaa 2 bilood guri waa joogi kartaa haddaa joogi karin waa ku xanuusta noqotidne ilaa iyo bil waa tegi kartaa oo hadday xanuunkeed imaado meesha gabadha marka saa isku aragto walaci aad ugu xanuunsatay bishii ugu koowaad dhakhtarkii ay tagtay marka dhakhtarka tagtid caado waxaa jiro waxaa la iska baarayaa dhiigag badan aa laga qaadaya dhanka laabka loo diray gabadha dhiigag badan aa laga qaaday dhiig badan marka laga qaaday waxaa dhacday marka inay ay arkaan wax xun ee hore u arkay 5 ciyaal wixii intii ay dhashay dhakhtarkii ay ku dhashay dhakhtarkii ka dhaliyay ayaa haddana bad news ka sheegi doono marka dhiigii wax ayuu soo saaray dhakhtarkii aad ayuu u naxay oo agagaxay asagidan marka ayadii waa la qabtay marka halka waxaa jira dhiigii marka laga qaado waa iska baxee waa iska tagaysaa way waxaa la matigi kartid joog fadhiiso laabka dhiigka markuu kasoo noqdo dhakhtarkaa kuu baahan joog way yaabtaa iyada marka haysta dhakhtar weligaa ma lagu baahneene maxaa qaldan inta la ciyaala ku dhashay waa iska bixi jirtay هذا دكتور كي سكتي دكتور كي مركي سكتي وحاد علي دكتور كي أوصل قري مركو حود عاوز سلامي مقعدو كسلامي في عنتها هاي سيدري مسحنون كذا الودية حيث وجاوبتي الحمد لله وفي عنها يتري I'm good I feel better هذا مركو حال لاي reason كأنكو عاي أو مش ديجا أو نقول السوق بارتان كوسميني ورقاد حنانكو ذا warkaasoo dhiigagaaga hore aan qaadi jirnay uurkaaga hore waxyaalo kale aan arkin ayaan kan ku aragnay way naxday gabadha waxay tiri maxaa waxa aragtay waxaa arkay waxaa aragtay marka dhakhtarku wuxuu dhahay cudurka aad u xun oo aad u xun dilayga ayaa laga helay gabadha which is AIDS-ka gabadhi aad u agagaxday ayada dhan u naxday wadnihii tagay waa dareemi kartaa dee hooyo ilmaheedii caloosheeda ku beeran oo haddana cudurkii lagu sheegay oo haddana dhahday lagu dhahay cunugaaga wuxuu ku dhalanayaa cudurkan dumar haddaan nahay dhib badan waa marnaa dumar haddaan nahay ilmo waa nagula dayacaa laakiin kanaa kasii xanuun badan ilmo waa la korsadaa marka way gabadhi way naxday lugihii dhididay waxay samaysay garan weysay dhakhtarku wuxuu dhahay isdaji cudurka xaggee ka keentay ma nin kala u tagtay ma friend ma ku keentay cudurka waxaa iskaga qaadi karaa lahay in la isku tago mise qof wuxuu cabay misuse gareeyay canduftiisa gaartay inay ku gaarto waxay tiraahdaa ma aan qof islaam ahay waxyaalahaas nima sameeyo shantan ninkii aan u dhalay aan kana u wadaale hal nidaada qeyr u sheeg ninkaaga front desk-ga tag appointment u qabo bari soo geli appointment la qabtay waxay taa dhakhtarka lagaaga baahan yahay soo bax wax ma igu sheegin walaalay dhakhtarka dib maxaa ka sameynayna adi soo bax dhakhtarka lagaaga baahan yahay dhakhtarkii ee tageen labadooda DNA-ga si u socdo laabka la geeyay DNA-ga wixii laga qaaday dhiigga laga qaaday dhiigga marka laga qaaday dhakhtarkii la sugay labadooda soo galeen marka dhakhtarkii wuxuu ku dhahay asagina waa la fiiriyay waa la salaamay seetaa la fiican gabadhan meeqa sana isqabteen 8 sano u dhahay waxaa lagu dhahay marka ilmana intan ku dhashay ha cunuga lixaad hadda socdo haay tiri marka waxaa lagu dhahay gabadha 6 ciyaal ku haysaa la ama 5 ciyaal gabadhan ku dhashay kana waa kii lixaad samuuha adaa iskale ha marka adiga gabadhan waxbaan ku aragnay wixii aan ku aragnaa adna dhiigaaga ku aragnay dabcan waxaan filaynayaa in adiga cudurka keentay wuu naxay wiilka wuxuu yiri waxa ka liistay maxaa waay waxaa la dhahay cudurka aan ka helno waxa waay AIDS cudurka aadka u xun lagu dhiko kadib magaca la sheegay ninkii wuu naxay wax uu sameeyay uu garan waay
ayadii dhakhtarkii ama wuxuu ku dhahay depression gabadhan ha siinin meesha waxaan aa ka keentay hadda inta ku sheeg qolkan waan kuu banaynayaa labadoodii meesha ku hadleen jilbuhu dhulka dhigtay wuu ii bariyay aad ayuu ii bariyay ayay leedahay waxaan ku dhahay ay tiri xaggee cudurka ka keentay runtii ii sheeg 2 sano aan kaa maqnaa xaas ayaan lahaa oo qubrasiro ayaa ku qabay oo sida loo yaqaano hoosoos ayaan gabadha u qabay 2 sano oo aabahaaga xanuunsanaa aawe ayaan iri ee tiri wuxuu dhahay aabbuhu xanuunsanaa laakiin gabadha waan iska helnay waan is caashaqnay anigana dembi ma rabin inaan galo marka waa xalaalaystay waxay tiri maxaa igu sheegi weysay inaan gabadha marka aa gabar guursatay wuxuu dhahay waxaan ka cabsaday inaan adigana ku waayo ilmahaygana waayo guriga kuu geysta waa maxay ayaan dhahay ay tiri gabadhii marka wuxuu yiri damacaa i qaaday waayo waxay tiri damacaa ku qaaday maanta meesha uuna dhigay bal eeg waa run haddii adi gabadhii marka asaga wuxuu yiri gabadha inay xanuun qabta aniga ma ogeyn mana garanay xanuunkan meel aan ka keenay soo bax gurigeena ayaan ku hadlaynaa walaalay macaanay waan raacay tiri anuu aad u niyad jaban gabadhii la wacay telefoon kaaru gashtay gabadhii wacay way qabatay waxaa lagu salaamay way salaantay cabaarey wala hadleen kadib waxay tiri wuxuu yiri abaa su'aalan ku weydiinayaa su-aasha maxay tahay uu yiri su-aasha maxay tahay ayay tiri waxaa lagu dhahay wuxuu yiri aniga waxaa la iga helay cudur aad u xun cudurka oo loo yaqaan magaca markuu sheegay ayaa wuxuu yiri aniga xaaskeygan oo u tagay 5 ciyaal loo ii hayso waxaasna ma qabin anigana ma qabin ilaa adiga markaana soo gashay mooyee ee adiga ma cudur qabto walaal waxay ugu jawaabtay haa waan qabay waxa ku guursaday adigana ii soo raacday aniga waxaa rabay cudurka qof aan ku daarto weligaana kaama baxayaa leedahay ana qof naf ahayo nin waan u baahanahay ee tiri gabadhii marka wuxuu dhahay hadday saasta maxaa igu sheegaysay maxaa ii dishay maxaa iga kaa galay tiri marka soo adiga miyaa ii naxariisatay soo imaada furin gabadhi wuu furay marka xaaskiisii furiinkaas ay maqashay waxay sheegtay garan weysay wayska oysay uu ka daba ooyey waxay tiri ooyinta hadda maxay kuu taray ay tiri asaga ku dhahday aniga waa ii aafaysay cunuga caloosha ku jira maskiinkan wuu ku dhalanayaa lahay mustaqbal hadda kadib yeelan doono saana u gashay ee walaalo macaanow aniga adiga ismahayn karnee iska kay fasax adi cidiyaa isla wada hadleen soomaalida dhaqan baan leenahayo tartiib qof walbo wax markuu khilaaf imaado qabiiltu qabiil la isla fadhiistaa soo gabdhaha ileen dhulka lagama helinay ayu qabiil baa meesha noo soo fadhiisanaya adiga sidii sharafta ahayd ayaa loo gogla dhigtay loo fadhiistay kadib reerkii gabadha waxay go-aan ku gaaray la dhahay walaalay gurigaagana iska dhaqo cudurkiina waa qabtaa tartiibna isdabeeya wadan waxaa joogtiin maasha allaahoo aada u fiican gabadh ilaa hadda aaday u murugaysan tahay oo habeenna ma seexato maalinna ma seexato cunugeeda ilaa heer wuxuu gaaray depression uu caloosha ku qaado gaaladina nusaac ay u arkaan maalin aan dhahe isbitaalka maalin walba ee kashidhiga la qaado marka waxay soo weydiisatay dadweynaha inay dhahdo sheekadeeda maxaa ka dhihi lahaydeen maxaana igula talin lahaydeen taladiinana maxay noqon lahayd ninkayga mayaa iska furaa oo ma ka tagaa mise maanta naag cudur qabtaa ahayo asagina wuu qabaaye waan isla joognaayo reerkayga ayaan dhaqdaa akhyaarteedii horta sheekadan waa la ii sheega waa la ii soo dhiibale aadayna u mahadsantahay gabadha ii soo dhiibatay oo dhacday dhib gabdho badan way dhihi jireen xabso sheeko kasoo sheekee
misxabsa noloshaada kasoo sheekay sheeko waaba tanbutan wax ka murugaysan weligii maba arkanbo aniga horta hadda markii kool ii sheegaa aada oga naxay waxaan saaid oga naxay wiilka saqiirka yar number 1 number 2 waxaa aada oga naxay gabadha maskiinta oo la qiyaamo iyo cudur la iskugu daray marka iniga hadda nisiinayaa waxa ay ka qabtiin ra'yigiina hoos ugu soo qora gabadha ninkeeda miyaa iska furtaa reerkeeda miyaa haysataa dumar saanahayna qiyaamo maba naga dhamaatabo ilaahay naga dhigo raggeena ku daacad noqdo oo reerkoodana daacad ku dhaqdo allah ka dhigo marka intana oga baxayaa sheekada waxaa ka dhileedan iyo fikirkiina waa noo muhiim commentiga waa noogu dhaafi kartiin saan gabadha walaashay oo la wadaagno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat next video ne haddaa jeceshiin sheeko kaleeto waa iisoo sheegi kartiin insha allah qofka jecelna inuu ila wadaago snapchat-kayga raaca waa ka helaysiin mise tiktok-kayga just follow me halkaasuu nambarkayga ku qoraya caada iisoo wici kartaa se gabadhan iisoo wacday se aadaan inay salaamaya halkanana video uga baxay assalaamu calaykum